السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. magacayga waa Cali Cabdi Badal, waxaan ahay xiriiriyaha hay'adda Biswin Japan iyo community-ga Host Community Dadabi Fafi. In fact, maanta meeshan waxaan isugu imaanay barnaamijkan oo loo yaqaan Yes Program Youth Enterprise Support oo hay'adda Biswin ay soo waday 2 sano u dambeysay. Waxaan tababaraynay dadka dhalinyarada deegaanka ah, ilaa waxaan tababarnay 193 dhalinyaro ah oo Faafi iyo Dadabki imaadeen ba waxaan u tababarnay blockchain-ka loo yaqaan SSB Interlocking Stabilized Soil. Waxaan kaloo tababarnay 238 dhalinyaro oo loo tababaray ayagana business enterprises, ganacsiyada yaryar sida loo sameeyo, sida loo kobciyo, sida loo soo hormariyo. Ujeedka maanta wuxuu ahaa wax la dhaho wacyigelin ama soo bandhigid. Kadib xilliga ayada ahayd, gruubyada aan tababarnay waxay sameysteen wax la dhaho cooperative ama gruubyo registered ah, legally oo sharci ah. Kadib markay diiwaan geliyeen, ganacsiyay bilaabeen blockchain-ka inay dadka baraan, inay waxyaan. Anaga marka hay'adda Biswin, roolkanaga waxaa weeye inaan wacyigelin u sameyno, inaan wax la dhaho resource mobilization u sameyno hay'adaha dowladda, shacabka, contractors-ka, qandaraasleyda, dukaanbaleyda, in aan ku xirno. Ujeedka maanta isku imaanay intaas u ahaa. Isku imaadkana successful buu ahaa, dad badan oo muhiim ah baa ka soo qayb galay. Ayagana waxay soo bandhigeen khibraddii ay barteen, bay soo bandhigeen, waa arkayseena u malaynay sida ay u kala maartay, u soo kala horeeyeen. Welina hay'adda Biswin waxaa ka go'an inay la shaqeyso dhalinyarada deegaanka ah, maadaama shaqaale la'aan fara badan ay jirto. Dhalinyartana waxaan ugu baaqaynaa inaysan ka daalin, inay barnaamijkan ay si adag u wadaan, inay maarta ka shaqeysiyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsan lahay inaan maanta isku imaano si successful unagu soo dhamaado. Aad baa u mahadsantahay.